CHTV aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Xaaj Saciid Timacade qodobada warkaan idin hanina waxa ugu dooroon xildhibaanada baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay inay fureyso dacwad ka dhan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle taliska booliska gobolka Bakool oo awaamir ku soo rogay gaadiidka ka shaqeeya degmada Xudur wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa ka hadlay qodobada cusub ee ka soo baxay shirka Djibouti Soomaaliya oo 30 sano kadib bilaabaysa bixitaanka leesinka diyaaradaha iyo waliba maamulka degmada Dhuusamareeb oo olole nadaafadeed ka bilaaba halkaasi qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan u diyaar garoobay iyo dhameystiran